فيديو جاسا دان يدير بجسيم اللباد فيديو اللباد أو أي جواد صاير دوب تبان ير عرك فيديو جاس أيام مركا يجي أبيي فيديو جاس مركا عشر بان كبرت عشر كأن كبرت هذا فيديو عن دير تسوى فيديو جاس أو أي جواد صاير دوب تي فيديو جا وضع رتين فيديو جا هدا بجسيم وحيا لعب جيبك هذا صوب بحية إن أنا يقولون حتى إن كبه هالينين وح أي كوه هالليسو أنا يقولون إن كبه هالينين إن أرنتي أي أذيع إذا كوه إذا سي أما زوج كيدي أي كوه إذا سي لكن س وح أي صو بحضي دة كأن حتى دقن حموين ككو كعيا إن ملك صوشي ذا القطع قارجو مرك أدونا يو إنه صع قارجو مرك وقف كرهبا إنه قارك حيستو قبته شيدال كو تقصي وشيدال وصوقات dad keenan waxaan ogaaday dadka qaar oo kamida inay jaamacada inooga soo bixeen in badan waxa walaaliya la socoteen gabadha loo yaqaan milyoon cali maamadi himayne gabadha loo yaqaan milyoon cali in badan waxaad ogsoonaydeen in ay muhaawaleenaysay oo ay isku dayaysay marba inay muxayto ka hadasho arimo cajiib oo yaani aqliga bini'aadamku uusan aqbali karaynin sida inay family uun ka sheekeyso cabashadoodii ama maxay toy problemyada familyada ka dhex jira oo uun ay ku dadaalaysay casharadeeda ay ugu badan yacni ay gabadhaasi jeediso waxa uun u ahaa sida family loo burburinayo ninkaaga haduu saan kugu sameeyo sidan yeel ninkaaga haduu saan kugu sameeyo warqada ka qaado ninkaaga haduu saan kugu yeelo maxay tiri maxay toy yacni raggii bir wax aad u bala ka jinnigii ay dhuraysay oo dhan marka aad isku dartid gabadha tan waxaan isir waa cashar ma maqli jirteen dadka qaar oo la yiraahdo qofkaasi hindi buu badsaday ma maqli jirteen gabadha tan marka waa gabadh horta casharadii milyoon badsatay wax kale ma aha uma wallaahi wax kale ma aha casharadii milyoon unbay badsatay waayo fiidowgan labaad ee ay soo duubtay ayaa aad iga qosliyey yacni qaabkay u hadlayso waa bidabdi koobi weeyaan ma maqli jirteen hebel hebel buu koobiyey waxay koobiyeysay milyoon bay koobiyeysay yacni siday u hadlayso maxayta allaylehe marka aan beenta iska dhowro bambamti unbay ilowday bam iyo bamti unbay ilowday bal hadda si fiican u yara dhegaysa haddaan muuqaalkan yar idin yar dhegaysiya ay cusub ee ay soo duubtay gabadha loo yaqaano ayaan oo qisadeedii maalmaha kan socialka ka dhigtay wax yacni publica yacni waxaynu arki jirnay family wixiisa qarsada hadday dhibaatoya iyo wanaagba uu helo يا سبحان الله بل هذا مرة ولا اللي يرتقى يست إيكو كا مليون علي ويا وكا بل أسف عن ويرضى بليز سكوي رضي حدو عك أسف عن أم قشة أنا أسف عن بلقي ستان سكوي رضي Heck, that is me? Yeah, you man of 15? Yeah? يعني هذا رجع لي هذا رجع لي عشرة ذي وبسط عيارت ما نقدس yeah. تفضل إني إيه صلاة درا أو مارتي that was last year July last year بهيد تمني نفس بس كده عن بيبي قلبي حنيا إنسان الهامبا yeah وين دعدي but that was last year وحي last year دعي إنه هو cover grade check the date وحني was last Sunday أحدي أو yesterday هيد مان أحدي ذي بهيد 7 days ago you know وح last year على هو قرنيا no no لكن أنا هو تنو حلي إن هرت وين مسير سنت هاي وي والن تهاي هرت I'm beautiful I'm beautiful marka walaalayaal waad warkeedi ku daalin maayo waad u jeedaan ina milyoon cusub baa soo baxday marka inantan yar waxba yeenan ku mashquulin inantan ayaan la yiraahdo waxba yeenan ku mashquulin anigu waxaan aaminsanahay walow aanan goobjoog u ahayn in gabadha tan reerkeedu iyada ay ka burburisay islaanta milyoon la yiraahdo kullu fitna cindaha yacni fitantan oo dhan yaa fitanta oo dhan aabay leedahay aabaha ka mas-uulka ahina waxa weeyaan waa islaantaas
عدة مقالة ذي أسو قلنا يسمر كي كوبات وإيضا عدة كبعضينا محيطوي أن يعني قبضة المقال كي وقوه الرئيئة سوشيال كي سوق قليسي مركا عبشادا شاكذا محي سير راعيسي مليون عليوان تاقر سنة هاي سيدو كالوح اللوية قانو محيطوي وحقارس كي واردا ماضي مركا سبحان الله مركا ولا ليا الوحويان إن أنت يريانا خلق كسارين إن أنت يريانا نكون مشغولين هل أري أو أي تري قذف كان أي تري أو نكذا أي قذفتينا يذا محيطي أن وحبينا يعني وحبتنا كاينا برب الأمسار أي أنو برب الأم كسارنو ما مداس ما مداس ريريه في تنتكون نقطي ريريه إسكود يساء أما يعني سبحان الله وقت جيد أقبضا مرو البقلين يساء سيدي أي كباب إن لحيد يعني قوي سسكي لسناء يعني وحين أركي شرني شيطان كون أو كفر حا أما كدة دالة سيدة أو قويسيس كمرول با أباب إيو أما سيدة أو قويسيس كمرول با محيط أبور إيو لكن سقف بين آذنا أو مسلم شيغان أيا أو محيط يعني هدنا الصومالي نما إنا لا شيغان أيسا أو هدنا مرول با سبحان الله قويس كي دسمانا كان حيسا قويس كي دمانا كفر حيسا ما مدى صوم بينو حينا مركا وحويان هدينو عيد محيط ويرينو هدينو عيد كهالينو هدينو عيد يعني كدقينو إسلامتا عينو كدقينو هدينو عيد كدقينو إسلامتا سعينو كدقينو قبردة تنوى قبر لخالدي يعني قوفك لخالدينا خالد مالها يا أنو حان آمن سنهي ولي قيدا لأركي تشيري قبر ير إيو محيطوي أوذي قيد أو إسحايسته آما محيطي إس أفلقات دي يعني أفلقات دي دن أوه بابلغي iyagoo brief ah hadii habeen saas ku dhaha heblaaya yaani niku in badan bay dhacdaa waa wax qarsoon ma aha in ragu ay xaasaskooda ku dhahaan na heblaayo na wax yahay maxayti saanka ah na wax yahay nimanka u tagta yaani qadfa waxaan afka soo marin kareynin ya marka waxa weeyaan rag gabdhaha awlaada laftigooda ku in kara oo dhaha waxa loo yaqaano ilmaha kan meel kala kala timid ya meel kala kala timid marka waxa weeyaan iyo dumar iyana dhaha khaniis ba tahay iyo waxa la midka waligeed dhici jirtay oo de hadda family badan oo dhaqanka iyo waxaas dhaqan xumadaas ay dhaxta la jirtaa oo tani public uun bay noqotay laakiin walaalayaal waxa weeyaan in maamadaas aynu ka digno maamadaas aynu awlaadeena iyo familyadeena iyo reerahena aynu ka ilaashano aynu reerahena ka ilaashano yaani maamadaas milyoon cali dadkii fitan bay ku noqotay subhanallah وحال أركي تشري قفك حمان تهدو وضو حمان تهدو وضو ورميوسن كوينان انبا ميوسن كوينان انبا مركا وحان ديهي كارا وردي ما مدى تن كموينان السبب ما آلين با ما آلين تكدن بيسا وحور له ام بيسو سيادين ايسا مشكلة ده تالا وحاي تهي ما تهدي اي علوما دي كهد لهايينا هدو ام وحي ده حيسا ها وا وشاكده دوان قالوا بيا ايو محيو توي علوما دين تدرت ام عاي ايو da adeer gacal iyo xumaan laga aqbali maayo ummada muslimiinta ah had dibtan aad ku wadid ya hadii laga aamiso inta aqliga lana waxay ku noqonaysaa dambi inta aad yaani dibtan gaarsiinaysina subhanallah yaani maxay iyana dambi bay ku dhacayaan marka intii ka aamusteen dambi bay ku dhacday intii ay ku dhacdeen dambi ba ayaga laftigu dushooda saaran marka waxay tahay walaalayaal allah idin barakeeyo een sheekada tan yaan la buunbuunin een gabadha tan dadka subhanallahu waxyaalaha aad kula yaabso waxa kamida fiidiyowgan la share gareenayo yaani fiidiyowyada yaan waxba la share gareen ceebta aynu asturno gabadha tan waxa ay rabtaa in socialka ku sii wadwado waxa kan yaani midtana maanta fiidiyow bay noo soo duubtay ka war hadaynu share gareyno hadaynu sii gudbino hadaynu sii faafino innaki ba waxaynu ku doodayna alla gabadhi wax ceebay ku kacday alla awlaadeeda miyeysan barito la arkeen alla reerkeeda miyeysan ceebeen adigii baba sabab u noqo soodiga shar gareeyay soodiga faafiyay soo intee rabtay ba maaha fiidiyowga waxba yeenan faafin waxba yaan la faafin ceeb weeyaan ceebna waa la asturaa ya ceebta haddaad aragtid adiga mid kugu dhacdo waad asturi lahayd ama qof mid muxuuto ehelkaa ku dhacdo waad asturi lahayd maadan jeclaan lahayn midalan kaba soo qaad qof ehelka kamid ah falka ku kacay ma jeclaan lahayd in la sii gudbiyo ma jeclaan lahayd in la sii faafiyo ma jeclaan lahayd in la sii sheer gareeyo waa sidaas oo kale marka waxa weeyaan laba qodob aynu sameyno
lambawar horta ceebtan aynu asturno oo yeena waxba faafin gabadhatan fiidiyoyada soo duubaysa waxyaalaha aad ka ula yaabis waxaa ka mid a sidii waxay inoola dhaqmaysaa dad yaqaana ya yacani waxaynu arki jirnay maalan qofku markuu adiga ku yaqaano markuu adiga ku yaqaano qofku ayuu wuxuu kaaga sheekeeya qisadiisa markaas wuxuu ku dhahaa heblaayaan sidan samaysa hadda heblaaya aad isla taqaanaan caligii aad isla taqaaneen ilmo faandhihii aad isla taqaaneen markaase waxay u dhaqmaysaa qaab inaynu sheekada ehelkeedaba la soconnay markaasay leedahay reer cali baa halkan maray reer cali inantinay tahriibiyeen kabacdii anaa heblaayadii heble heble ahayd anaa biilka u diray yani gabadha tan malaa waxay moodayba inaynu la socno sheekadeede waxyaalaha aadka aad ula yaabisa bay ka mid tahay qof aadan la haysan oo kaaga soo qaadaya sheekadiisa inaad taxanaba ula socotayba ilan markaa sheekada taxano ula socotay ayaad yacni dhinac kala qabsan kartaa marka waxay tahay marka waxay tahay walaalyaal waxyaalahan kusoo koobaya waxay tahay lambar one ceebtan aynu asturno yeena waxba buunbuunin gabar odaygeedi ku tiri khaniis weeyaan oo weliba de maseyrku wax walba waa keena maseyrku wax walba waa keena waxaya wax ka daranba waa keenaaye mid baa maseer odaygeeda darteed u disha eeg mid baa maseer odaygeeda dartii u disha kaba soo qaad wayba maseertay gabadhi way maseertay kaba soo qaad ninkiibay cuntadii sun ugu dartay wuu cunay wuu dhintay heerkaasuu maseerku gaaraaye maxay tani soo kordhisay marka yacni maseer waxaa jira qaar saliida u karkariyo dusha kaga shubay idan waa kuwii unbay la mid tahay tani waa afka unbay ka tiri qofku ceeb uusan lahaynna ma qabanayso ee waxba yeenan buubuunin waxba yaan la warwareejin awlaaddeeda aynu u naxno qoyskeeda aynu u naxno wiilkaa sharafta leh anugu wiilkaas yacni maba dhihi karo maxay toy qofka xumaan aadan ku arkin kuma tuhmi kartide yaa wiilkaasna aynu u turno waxyaalaha walaalil aadka kaaga yaaba inay waxaa ka mid a markay xumaanta qoraal tahay maalan eeg gabadha waxay tiri markii ugu horeysay waxay tiri ninkaygii ayaa khaniisay tiri ninkayga oo la khaniisayaan arkay maalan ninka lama garanayo cidduu yahay xitaa hadday magaciisa sheegto lama garanayo laakiin aniga waxaan nahay markii aan arkay dad dhahaya waa beenteed gabadhan waa beenteed waxba waxaasi kama jiraan saan iyo saan saan iyo saan haddana laakiin ninkii sawirkiisii barbar dhigaya haddaaba ninkiisa ceebeyseenbe wiilkii haddaadba ceebeyseen badde soomaa wiilkii markaa sawirkiisa soo qaadeen oo dadkii aad la wadaagteen markaasaaba ugu daranta war qofka sawirkiisa waa loo astura ya yacni eeg maalan maanta waxaynu u tiri ninkeygii baa khaniisa ninkeeda miyaynu garanayni maynu garanayn xitaa hadday inagu tiraa maanta hadduu waddaday nagaga soo warbaxo maynan garanayn laakiinse sheekadu waxay xumaatay markii sawirkiisi inta lasoo qaaday lagu soo dulqoray hebel waa kan waana gabadhu been bay ka sheegatay beentuhunay ka sheegtay yacni waa ku khaldan tahay wiilkan waa wiil nadiifa oo sawirkiisina lasoo dhigay waa taasa ceeba markaa soomaalidii idinka oo wax ceebeenaya ayaydan haddana dareensaneen mushkiladu waa taa idinkoo wax ceebeenaya ayaydan haddana dareensaneen wax marka waxay tahay marka waxay tahay war dadka kan aynu u ceeb asturno waa oday iyo islaantiis oo isku khaldamay hadday isku khaldameenna de iyagay u daran tahay oo inaka waxba inagama gelin laakiinse ma aha inaynu sii gudbino in culimmadii oo dhan ay ka hadlaan in bulshadii oo dhan ay falaqayso dee adduunkii oo dhan ba idinkaa ku wareejiyeybe adduunkii oo dhan ba idinkaa ku wareejiyey ta labaad cilladda yaynan baraarugin marka waxaanoo kale dhacaane cilladdu meeshay tahay aynu baarno cilladdu waxa weeyaan waa cidda casharada bixinaysa waa cidda soo tashkiilinaysa yaa anigu waxaan aaminsanahay gabadha tan cidda ku waanisay inay ninka khaniis ku tuhunto waa islaantaas waa sida aan filayo waa sida aan u badinayo waayo ciddii ugu badneeda hawsha tan kala shaqaysay iyaday ahayd islaanta milyoon cali la yidhaahdo iyaday ahayd marka waxa weeyaan marka koowaad markaad qiso aragtid qisada dhexda ha ka qabsana soo bilow mushkiladda taalla waxay tahay oo ina haysataa qisada dhexda ayaynu kala qabsannaa markaasaynan ogeyn waxa waxaan ka dambeeyey waxa say waxaan u dhaceen yacni say waxaan u suurtoobeen yacni halkaa kama soo bilaabayno ee waxaynu ka soo bilaabayna allah heblaaya kacday heblaaya fiidow soo duubtay heblaaya khaniisad ninkeeda ku tilmaamtay heblaaya halkan martay heblaaya isqaawisay halka yaynan ka bilaabin yacni waxaad noqotaan dad mufakiriina oo wax walba la socdo oo yacni waxan waa inaad dadka ka horeysaan yacni dadkan xumaanta har iyo habeen sameynaya waa inaad ka horeysaan idinku
marka waxay tahay walaalayaal Allah idin barakeeyo anigu waxaan aaminsanahay fitantan gabadha tan qoyskeedii waxa ka burburiyay waa islaantaas yeah I don't know in islaanta isku meel degan yihiin saan filayo weeyaan isku meel bayna degan yihiin baan u maleynayaa yeah ama marka uu yartay khadka ka wada xiriiray marka waxa weeyaan cid casharadeedu u soo gudbisay gabadha fiidiyowga ugu horeeyay soo dubtay car eega YouTube kaas iyada u soo gelisay ka bacdina fiidiyowga ku xigtay bay kaga hadashay ha heblaaya ayaan raalli aho rag oo dhan baasaan noqday yeah marka waxay tahay walaalayaal Allah idin barakeeyo بارك الله فيكم أين أولادنا أي فاميليادنا أي ريرهن أين إلى شنو أين كإلى شنو ضدك فيسن إسلام تاسو حيالها معجزات كأوحى كم ذا مرك أي رير كذي سوق بتي مرك أي من مقلي شرتن مهما بوحي هاد مرك يعني كبتي النبي أي سوق على شتي يا بوحي أسوق شيء ستيقون إن ضدك كبر برسو يعني أج مثلا وحيالها أكل ليا بس وحى كم ذا وح مثلا واحد أركتي كبس سوقات قيس ما شاء الله فرحسن وفيديو إسكت صدوبة يجي أولاد دودي أو مثلا مال ده الحيس تشوجة إسلام تسوي كحمانسة ويكحمانسة يا سبي سان كود عرض مثلا وحين أركينا ناقنين كذي كشكينسة أو عايسة أو أفلقات دينسة أو واحد دوت كنت المامس إسلام تسوق فرحسة إذا ميس الشيطان كحقيقي هاي يا ميس الشيطان كحقيقي هاي يا مرك اللي هي من الجنة والناس ده شن يا ناس شن كسبوا ضد واتشرا أو عينو شيء نب سبوا ضد سوكا سو أي كسينا يا واتشرا مرك وحوى يا ولا لي الله يذم بركيو وحبا هذا الككور راتشن مايو وحبا هذا الككور علين مايو كل فتنة عندها وسلانتاس فسهاد كأي وضو فسهاد كذي يعني وحو كتل طلابي بضيه يروكي يبرق وكتل طلابي حقيقة مرك وحوى يان أين وحول بكبر رسنانه أين وحول بلص عنا أنت هسان كوجا بجبين لها وحبيينا بومبونين وحبيينا فافين وحبيينا محيط تقرنت هس كوع العلين يينا شرجرن يينا قبر داس عابن قبر داس هذا ودو ذهين محيط توي إن هذا محيط عبتي داسي يعني ما بس يبضنا إذا كنا حسيب بضننا إذا كنا حسيب بضننا عدة غير كذا كبر برسنا وقفت هس وقفت هس ويا ما كنت هسان كوجا بجبين يا الله يذن بركة يو بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا وصلى الله وسلم على نبينا محمد